بسم الله الرحمن الرحيم. دعوتكم في شنو هذا إيرو تي في وبرنامج شارك فيه هلا هنا كعضو كقبل كعضل إن كسرة إن دعوة يا الحرب لأن إن إذا لو هذا جو إن رأي أوضر يين معناها تلك المشكلة كل رأي أوضر تاريخ هذا برمانتو حرب لا إلا يرى تتابعنا كسرال بقول لي لحد كي وعقب كهين من مدي إن سومالي لا بدي قيبو دي سومالي أي كم مدي هين إسلام مرهان تا كسرال بقول إيو سكاشن يكو دي واحد عدي إن SNM أو ورطة دولة إن إتوبيا أي ورر كسو قادين أو مشا أي دد بدن كحسوقين إن مانتا حالدا مشا مريس وان اوغنهي وحا برنامجكا مرتيبو اه إن اما إلدا تيني برنامجكا فيسلا برونيس وفيا بروما إلدا تيني وحيابا دهسون وحيابا نوغران لانهي مانتا إن وحجر عبورين وحجر نباتين وحجر دلي حرق ايا جرو فيسلا كسو نوو. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ودو هاي نرمودة وبرنامج عدو خيبه بدن رمتي تسواقا ستاي كعدوك لليارة كارحان قدر بورسي إمكا أوضل كجرا وكل دوه إن كعدوك لليارة قبل كأوضل وارما آد حساسي وحباد مودة وحباد مودة إنو قرسوني وحباد مودة إنو عبرسي إن ما المها الوحاولو أركي اللي إن مركلة أي أسنة مسكودة إذي إلي حبيه قبل كأوضل أما سكوت ده أما كوت على كشان حبيبي قبل كأول إيه بيسو بدك على كي بيسو قفل ببرامج برامج ده ولا صعدة ما حكى لي إن ده ليرة ده أما جود هام بولش ده رأي أول أي سو وحكة دي دي يا إنتو ده بدن أي سو معلها إذا كدي لعرتها ككل لعرتها ككل ما ها ما حتى واحد مستوى غير سعر محيي وسؤال مظن إن لقيت جوابه لكن وبعدين نلعب بلقيت جوك سلو مركب كوبات ما حد كان أي محي حيرنا يعني محي خرنا يعني محل لو جهد الله يعني دي من دابية ده يعني دي بعترى يود محل هذا دجل دور سونكا وطول كيو الرجع يو حبيه يو القاضي يو وحسابك هو يسعى أخر ما بدن وحنا قصب بالله إن أكون إزداد بقول أفريز ديت كشركة برلين لو خيب سنو يقولوا ما هدوك سيدا أفريقيا إيشيا يو كونفرتا أمريكا محمد سألنا صعود طبعا قد بسوق حلا جوحوا ها ما ملجرة أو نظام صن وأنا بدنا كحضرني وصلي بقولن ومجال هذا سير عاصمة دوها وحيابها مركز ندبو بحني وحلو يقانو قرب قرب كي أفريقيا أما سكرامبل في أفريقيا وحلو يارو قدر بوسجو يجا وها أو يعني يجا وحيو هاين إلا يجا هو تلا بربرية با مركز ندبو بحني بربرين تودا وحي وحي أرجع الحارسي بدت عاصمة تلاسكو هستو إن كان تودا لقصاركو harar iyo lukaas oo dhan oo iyaga ay ka talinayeen in meesha ka baxdo oo Itoobiya ay u fududaato in dhulka hoose ee gubanka ay timaado waa shaqo dheer oo badan horena ka shaqeynay lixdankii iyagoo dhig baxay reer awdal oo calooshooda dibadda taalo ayay waxa u ololeen gobnimada sida loo soo tagay labadii qaybood oo kala haystay dadkii markaa gacanta laga saaray mar horena waan ka hadlay istiqlaalada ama gobnimada gobolada Waqooyina dadka gudub bursiga ah marka dadka gudub bursiga mar walba waa yool taariikhiyan waxay yihiin yool siyaasad ahaan waa la beegsanaya dhaqaale ahaan waa la beegsanaya iyo juqraafiga ay ku yaalaan taas waxay keentay dawladaha geeska ka urta mar walba inay lid ku noqdaan gudub bursiga lidnimadaasi marka iska caabinteeda ayaa dadka heerka gaarsiisay waxa dadka lagu sameeyay jirdil waxa lagu sameeyay dhulkooda laga masaafuriyo dad baan ta awdo laga masaafuriyo maxamedow ayaa waxa laga jiray Djibouti inta awdo laga masaafuriyo waxa lagu jiray Marakas kar laga jiray ila ugaasiinooda xataa lagu xiro jasiirada Kamara oo badda cas ku taala taas marka waxay keentay arin ay kala dhaxlaan facaha kala duwan Italiya maanta haddii marka ku soo dhawaado waxaan rabaa inaan ka hadalno siraha mar dhow siraha ka dambeeya badan in la soo damco iyo heerarka soo martay do la ilaado een waan gartay waxaad ka hadashay in dhibaatooyin badan oo dhibaatooyin bulshada Real Madrid in meelo badan loo kala qaaday in meesha waxa ka cad marka in ay una jiilba jiil u sii dhibi meesha waxa ka cad inay khibrad fara badan leeyihiin marka maxaa keenay maxaa loogu faa'iideysan waa khibradda fara badan dhibaatooyinka fara badan ay soo mareen maxay ugu dabaqi waayeen maalin walba maalintii joogaan maxay ugu dabaqi waayeen dhibaatooyin soo marto inay u diyaar garoobaan si ay hor ugu socdaan maxaa keenay taa waa su'aal muhiim ah sababaha keenay in laga fursadaha laga faa'iideysan waayo
أيوه هذا كذا عن يا مفهومي. وصح. سببها كان وحوي لحنا كويحي كذب بيجي أما لحنا كويحي كور رياي راضو أمد وحي لا أمد وحي عايزان كوشة جي شرطة أو مامولة أو هجانة أو جان دكان يو جان سياسة يو جان دخالة أنت بقى عن شو ولا قصارة قفك مركب مامولك يو هجانك محمد يو ما يسمارينتا دي بدها لا قديكو وحول نقدا قف متحم أو مرأة ده كان مركب فرصة وحي اللي هي كوسة ميستان أو كوجا قلالا لمسين مال الله المركب عدو إن أي واحد سكوت ديان واد أرتين مك أنت أت أرمان كل حترتي أنت قول اللي سكوت دي أنت كان أي ما ملص مستان دبعت هذا كل عادي إن مر مربط دولة على وسوك حسني سردون كدون كده حجوا كي جبوتيا جوا كي توبيا جوا كي كوب بدنا كلوا أنا أرجع كده شيء جنب بتشرا مركب دتك خبرة دلة وحال بس ما يلا بأرمان كو إن هو تلهم كلا قد يقو أو نلام كلا قد بربريو إيه إن مسكحية الله لفانه هل دور كده برسيج ولا لاي سراكيل هدي نقول هاي دتكي الصومالية كسر شقيني دتكي عالم كلا شقيني ولا لاي أنت كلا نمحل بس مي بغدين جلني يا أكجح هو ما أنت نور أنا أرجعنا أنا جم راح ذا إنه أنا قلنا قالنا جيب يقول ده بوحوي وضد لفان بلفاني نن لفانا ندرك إسكام دريو وياه اللي يرد مركا عندهم كسر نقطة اللي يرد ما طلابه مقالي كران حديث الجرين عيد أي كدة ينايان دتك أي كدة ينال هيان ودم ودت كان لفانا سمعت كلام أنت في بعدين وأنت هنا دي بلاها كونه وده حديث ما أنت عتقته قفقة وجوه الرجال اللي هو أديك سنيو وكان دتك كوجيه له أمينه كسميو أمينه كبساسو أمينه هذا كاتورو بكا دول كان أي الله سبحانه محمدو ما دام دول كان الله سبحانه وإن دت كان سيد الله لا سكستو أو دول كان لقاه ركرو أنت كنت لسمية، أنت كنت ظلمنا، إن المظلوم لمو يظلم يتعدي أو ظلمنا لهم وقرصي على الويان. وأقرتي إن لبعتوك أفرا بدل الصومالي ما أنت، ما حتى سرت كنت دوجر ما أنت، أما سكت ضيق عن إيو سرت إيو معناها إنفورميشن هذا ما أنت لسلاح وضع أو لدمع إيو حبيه، لدمع إيو تذكر اللي جسره، ما حتى سرت كده بس. سرت كده بس والدور الريموت رنانتي أرض الدمع عن حيابها أفضل. تضاو بقول أفسو مجرى ما هو حظ بالأوضي لكن ما أنت محاكينا ما أنت وحاكينا كو برامج كأنه هرنا وانك هذا الناي قبل هذا وقول يسبدل بقول لعم محمد يسبدل كستو أي مادنا وحب بدله عرقتنا يو يسياسة ده يو جغرافي كو بدله قدر بسوق وقول يسكت ده أو بركة قد بيسى إني وحون سمايان وحاي سمايان وحكم ده دي بالأول ستيد إني نوليان أو مل أي سلطك يو نظام يو ملك سو دولان اللي مادنا عرقتنا سي سردون كسومالي اللي لفته القلادة اللي يرادو أو إسلقة البورسية أي قيب كائن فشليان والمشيء إن عندنا أفكار قرن منه نكلي يا عمر دارة أو هرجيس أفضي مقاهي أو غفران عدي سببا قيب بوكية هدات كفشلي إن أهل تاني يتوبي الله صور إن عكل الله صومره سبب توا قرشة أزواد أجيد مدة سومالي دي كذي بتشني وياه وجايين حول بالله هوسا سوى الفشلي سيلو فشلي هوسا يودي هوسا واحد وده أول استلم فهمت أيه ودين هل دور كده بورسية ودي وبس كنا غيب كها يعني ده تكو حيز بين إن لسميو نظام لبعة أو أذك أو حيز دفع عن كل تاجن أو ده بدلنا يتوبيا ما دام أنا يقول ده بدل يتوبيا نج نجد دقيهم إلى لو مليون زي دقيهم يعني إن للي ما دون نظام إسكاشي أو جبر كك عرتا نظام كإسكاشي مركو حقول عن تمي ولي أرجيسة يجبوتي labadaba waxay dareemeen madama ay hargeysa la sii burburayso waxa muuqday ay arkeen 172 sano kadib gudub bursiga oo soo magoolay ayaa la arkay Djibouti markaa waxay u aragtay gudub bursiga waa xeebaha dega oo dakadiisa furta in waxay u aragtay in calafkeedu uu go'ayo hargeysana sidoo kale muamaradaasi mooso oo hadka ka baxay oo siyaasadiisu ay baabaday waxa keentay in madaxweyne Xasan iyo Ismaaciil iyo moose wat in Djibouti lagayo halkaas markaa waxa gacan haadin kala ka bilaawday gudaha Ethiopia in arintan dabarjabin lagu sameeyo dabarjabintii markaa xaaladii dadka dhulka lahaa awl sibay wax u dhalan dhirinaya maxamedo laakin moose wuxuu fargareeyo ama uu ogalaaday in dhulka oo dhulka iyo waxba lagu weydaarsan oo waxba aan la sameyn in si dhulkaas lagu la wareego Djibouti kaalintay ku leedahay iyo waxay damacsatay in qodob badan kala kaga hadlayna وأكرتي إن لما ما المذكر إن وحلا قبل قابلي بنبح أدو إن أو تذكر إسكحرين إن أما أي كجاح اللي إن معناها إن حبود إن سليبهين
إن ولا عبري وحبه كوكر دقي ما حد سوى أروس وحقد هي سوى أربعة كسر سر أربعة وحكم إذا أرتا واحد سلا سام مرة بالبشر إنه دكت رجال أوضاع الله اللي يجي إن يمد هذا البعدلان روفيان ولا روفيان هو كدرين يعني روفيان هو بساس بده بساس هو كسي اللي تام وده عند النما يتمير يوم مستقبل على العين كلية أنو إن الدكتور بعدلان بابيان إن مدو دي هبلوغ عيل يعرف هبيم البكوس سهلان وحشك تان سياسيين وحشك تان أقوياء وحشك تان أضيال بحشك تان كواسي وين ليلي وقوة دربن أو جار والبد يحصل من الله لمركو كعدون الله مقلو من الله لقف رير أو ضلع مقف جد البوسية هدو هبين هردو كوس سهدون عفمات سبيح يجا كوس وكلها سيبو دي عفمات كسلوا كعدون وحنسو أرولين مركها مركي أنت عصوب هذي iskuda muuse iyo seeli ay isku dhacay dadka waa laga qariyay gacanka hadal bay gaadhey walaha madaxweynaha ku xigeen ku wasu madaxweyne iyo madaxweynaha anaga madaxweynaha ma maahan laakiin labada jumuuriyadda maamulka hargeysa dadkii joogay ayaa isku dhacay sida marka dad goob joogayaal ay noo sheegeen seeli uu ka yar gelgishay arintan oo wuxuu arkay in oo de ila qof bi qof ila arinta gubanka xaybaha uu ka yar gelgishay waayo marka hore tala kuma lahayn waxna laga ma weydiin ninka safiirka ee u fadhiya adi sababana de hata waa lagu ka qariyay in arinta jirto marka arintan arin muamarada ahay dabadeedna madama uu keenay gelgishay dadka waxay leeyihiin gacanka hadal baa yimid ilaa ay gaadho muuse inuu seeri garabka midiga ka qariino oo imi ka dhinac la baa dhaawac alaabti uu qariinay ha Mike Tyson iyo Fergie kale lagu goostay sidoo kale uu ka qariinay arintu way xumaatay waxa daawanay dr bayle iyo professor salaman ahmed guuleed iyo ragaysa sawirayo ragaasi markaas loo yeelay sababta loogu yeelay waxay ahayd inay arinta dambiyaan kacdoonkana ay baxtiyaan ilaa iyagu laftooda ragaasi professor salaman oo kale afka ka dhowri maayo wuxuu qayb ka yahay hagardaamadu qayb ka yahay waxa weeyaan inaga kuwa ina nacab ina dhibaya ma aynaan qarino anigu ina aad ogtahay rag dad aan dad isugu dhownahay ayaan u diiday inay gurigeyga yimaadaan sababtoo aanu mabdaygan aaminsanahay iyo dhulka aniga aan leeyahay arintan markay dhacday nimankaas loo yeeray laakiin dadka waxaa laga dhaadhiciyay gadabursi ee waliba ay raaca inay u yimaadaan inay danta gadabursi ka talinayaan ma arintaas u yimaadeen waa la gorfeeyey seelici xataa wuxuu soo istaagay inuu albaabka ka baxayo oo de xaniirta iska baaro oo toos uga tegi doono ha markii ugu horeysay sida la sheegayo way qofka waa loo qiraa mararka qaar waxa uu sameeyo laakiin nimankaana ku gabraartay waayo iyaga laftooda calafkooda ku jira inuu seeli meesha ku baahdilnaado laakiin haddii meesha ka tago waxaan lagu sheegayo dhan waa wax ay reer awdal unba sida u haya Soomaaliland taama maamul gooni goosatada waa wax reer awdal ay sare u hayaan waa gartay waanu garanay arinta maxaa keenay qaniinyada seeli la qaniinay illa qaniina waxa keenay waa tabarrum muso oo xanuunada ku kaceen oo biyihii diinti bendeen biyihii lagu soo qulaamiyay oo isagiyo wax lagu soo yaani qof caadi ma ahayn yaani sidii macnaha qof horor oo kale horor buu noqday sidii qof rabiya ku dhacday waxba ku dhacay marka itaal darana way jirtaa niyad xumana way jirtaa deeq qaniinyo muciin buu bilay inuu qaniinyo muciin bilay inkastoo labadoodu inay is qaniinaan ahayn ay sidii ragnimo kala baxaan laakiin qaniinyo muciin bilay sida la sheegayo waa gartay maxaa kale qarsoon oo kale ku jira gobolka awdal xaaladaha maalmahan socda waxa socda oo kale waxa la bedelaya sida hadal ku maqalnay laba cisho ka hor dadku inta badan qaar way ogyihiin dadka dee u dhuun dololo taliya arweelo oo ah taliyaha ciidanka dee ninka inta badan dee ay maalintii dhaweyd yacni markii dee mudaaharaad ka dhacayay ciidanka booliska ahaa arweelo waxa lagu haystaa 10,000 oo qof sidee magaalada Boorama ugu dhex mudaaharaadeen nabad iyadoo ay tahay oo aadan xabar la dhicin oo aan la dilin oo hal qof dhaawac ma uusan jirin waxay ku noqotay marka fajiciso sirdoonkii gooni goosatada iyo qolada hargeysa fadhida waxay mucjiso ku noqotay sidee dadka intaa leeg ay mudaaharaad adduunka marka mudaaharaad noocaa dhaco guriyaha la gubaa dad baa dhaawacmo askar iyo dhalinyaro salaaya sidee ku dhacday arweel marka waxaa lagu xiriirinayaa inuu asaga ka dambeeyay nabadaasi dhalinyarada iyo caruurta meesha ay ku mareen ayaa lagu haystaa waa la bedelayaa waxaan lagu bedelayaa nin ay muuse isku xigaan in la keeno ayay u badan tahay ama maantay ahayd
أما بري أما أسبوع عن مدعان إلا كينا وحاكالو مركا باشا كوشرا براها برشادة أيانو يمدونا عدي عدن سؤالهين كسعة ويا براها برشادة وحاكا سعودة محمدو إنت بضان إمكا دونيدو وحي إنت بضان حدا وحلقا حقا وبراها برشادة دعذوينك مالي لها إيو سياسة لها الدولة لها براها برشادة لغا حقا كعدونا دا كجرا يتوبية قده هيدا قال حان قوبية دا حمارة دا oo tiirarka meelo badan kaga jiro anaguna de aan xiriir badan leenahay iyo qoomiyada oromo qayb ka mid ah qaybta islaamka iyo dad Soomaaliyeed ba waxyaabaha ay ka hadlayaan baa rabayna halkan aan ka soo soo gudbiyo maadaama arintan gobolka awdal ay erkay isku shaqartay sida la filayayna ay ka fogaatay badda casna ay gacalugta la gashay oo badda casna ka hadlay dowladana waxa la aaminsan yahay in awdal laba loo qaybinayo lugu hayo marka la joogo juqraafi ahaan macnaha baraha bulshada hadalada lagu hayo hadalada lagu hayo oo shirdoonada Djibouti iyo meelo badan yaani oo dad badan oo xuraamina ay og yihiin laakiin la qarinayo sida hore kugu sheegay wax kasto oo caalamka maanta ka dhaca dawladooda dhan baraha bulshada laga ridaa oo shirdoonkooga lacag laga helaa gobolka oo laba loo qaybiyo meesha la yiraahdo lugu haya wixii ku beegan ilaa iyo xadka Djibouti in dalka Djibouti la raacinayo wixii inta ka soo sarreeya ee gubanka ah ee gubanka wixii inta ka sarreeya ee ooga ah idan Itoobiya la raacin doono aragtidaasi ayaa horta socoto waana aragti gadmayso aniga markii aan xuraamiyay way gadmaysay sababtoo ah dawladda Soomaaliya waxay ku biirtay baahwadaagta geeska Afrika ama EEC East African Community ga Djibouti iyo Itoobiya Eritrea kuma jiraan maxay Djibouti iyo Itoobiya oo dhaqaale u baahan oo dad u baahan oo ganacsi u baahan maxay uga hadlay Itoobiya waxay istustay iyo Djibouti maadaama East African Community lagu beelayo maadaama xeebaha Koonfureed ee Kenya qamid noqon doonaan in ay igan dhulkani qanimaystaan oo iyagan la wareegan waana aragti dhowr iyo toban sano ka hor ay ka hadleen aqoonyahanka Kenyan ah aragtida markaa waxa soo dhaweynayo oo waliba hoos socdo waxaad aragtay waxa loogu yeero gubanland oo Djibouti lagu karkarinayo oo la leeyahay beesha Ciise waxa looga dhigayaa maamul iyaga leeyihiin aragtidaasi iyo in gobolkan la goynayo oo qaybtaas la raacinayo maxamed way isku sid kamta waana wax dhacaya adduunyada maanta wax aan dhici karinina ma jirto waayo adduunka maanta sharci kama jiro sharciga maanta jira waxa weeye waa ninka wax maamusha oo gol inuu caalamka la heshiiyo oo gol in saliidiisa la qaato oo gol in dhulkiisa la qaato dhul aadan lahayn marka aad xanatana waxaad ogoshahay cid kasta inaad wax kasto ee meesha ka fushadaan aragtidaasi marka waa aragti taagan oo aan si details oo hoose weliba beelaha la doonayo in la raaciyo Djibouti beelaha la doonayo in Itoobiya la raaciyo aanu insha Allah si qoto dheer uga hadli doono waa gartay kulley waxyaabaas macnaha meesha lagu hayday waa aragti dad ay ka hadlayaan kulleyta suurtagal meeso aan wax yar soo qaadno Itoobiya maanta la hadlayo laga baqay Itoobiya waxa qoomiyada farabadan qoomiyada farabadan oo sida tan tigreeda gooni u goosta oo de gooni goosta samaysay ama xarada sidoo kale in oromada muslimka laftigooda barnaamijka kama mid aha marka Itoobiyadan ay lala soo heshiiyey wax soo socoto waa tee Itoobiyada awooddeeda waa noocay waa see een iyadana waa su'aal mudan runtii in la isweydiiyo horta Itoobiya dad baa waxay haystaan sawirkii hore ee weynaa oo xoog badnaayay wax qabsanayay ayay dad baa haysta Itoobiya maanta rajada in Itoobiya sii jirto waxa ka dhow in Soomaaliya ay hesho dowlad la yiraahdo Soomaali weyn ayaa ka dhow sababtoo ah dowladan waxa weeye abii maanta Addis Ababa khayb kamida ayaa hata laga haystaa iska badal Itoobiyada kale waxa weeyaan nimanka faana la yiraahdo ahmarada dhul aad u tiro badan ayay qabsadeen oo walaf nimanka la yiraahdo Oromo Liberation Front iyaguna deeqo dhul badan bay haysteen waana awood waxa weeyaan marka awooddaasi Tigreega iyo Ahmarada iyo Oromada saddexda xisbi ama saddexda urur ayaa horta ka jira Itoobiya wax la yiraahdo mucaarad kale ma jiro saddexdana way hubaysan yihiin mid walba inuu gooni u go'o waayo dastuurka Itoobiya ayaa wuxuu dhigayaa ismaamul kasto inuu gooyi karo ilaa markuu heerkiisa gaaro marka cabsi ma jirto laakiin waxaa jira abihii oo isaga laftiisa qulqulatooyinka ka badbaad isla oo wata propagandadii weliba ay Soomaalidu fidinayso propagando eedah loo sameynayo muuse oo eedah propagando wata iyo dadkii oo weli maskaxdooda ka guuxayso dibindaabyadii TPLF-ta iyo TI Ahmarada
oo weli wajibuutina iyo lafteeda qayb ka tahay oo dhinacna mar ay leedahay Soomaalida taageeraya dhinacna xagga ka soo wareegaysa dhinacna Muuse hadda dee waad la socotaa Muuse iyo maqaaxida uga furnaa Jabuuti digi jooga Cabdi Fatax oo la oran jiray Radio K oo ahaa kulli wax laga noqday sharciyadii baasaboorradii dibadaana loo soo daadshay marka taa lafteeda Jabuuti waxay ciyaaraysaa aragti baashii dhumacshooga loo oran jiray carruurta ayay ciyaarayaan dabadeed Jabuuti waxay isku dayaysaa inay xanato qalbiga dad qayb ka mid ah raa awdal oo isaga dhigto in Muuse ay Jabuuti u dhaanto waana halka mudadeeqada loo soo mari doono in dad badan loo gacan haadiyo raa awdala waa gartay in waxa soo noo isku soo xeeri waxyaabii soo maray adduunka ilaa 1900 iyo 1800 iyo ilaa ay hadda waxyaabii soo maray ee waxay la tahay raa awdal inay khibrad u leeyihiin ee adkeysu lahaayeen intii oo dhan marka hadda kaadoonka ka jira gobolka awdal maxaad leedahay macalin maxaad faraysaa ugu dambeyn dhalinyarada iyo shacabka ee reer awdal kuwa qurbaha ku nool iyo kuwa holqul jooga laftigooda maxaa ku soo gudaha ku bilaabi doonaa dhalinyarada ku nool dhalinyarada gudaha ku nool waxaa horta leeyahay waxyaabo badan oon qarinaynay baa jira laakiin hadda kadib aynan qarinayn siraha iyo xogahaanu hayna qaarkood ma xamili karaan dhalinyarada waayo waxay ku noqonaysaa wax weyn oo ay ka naxaan kuwa uma sheegayno laakiin waxaan sheegaynaa koow dhalinyarada horena waa sheegay hashtag baan sameeyay liyaado oday ma jiro dhalinyarada waxaan sheegay wax oday la yiraahdo oo gado buursi oo wax matali kara ma jiro horta ka weyn nala qaataan labo siyaasina ma jiro saddex aqoonyahan nin la yiraahdana ma jiro horta waa inay saddexda aaminaan waayo waa saddexda dhalinyarada lagu soo saxiixiyo dhalinyarada waxa kale oo doonina u sheego qofku marka uu doonayo engineer marka qofka doonayo in uu wax bidhaansado waa inuu jirto aragti Soomaa waa inuu jiro qof role model oo hal door ah oo aad ku dayato siyaasadda kaga dayato aragtida kaga dayato Soomaa jiro malee maanta waxaan u sheegay marka dhalinyarada hal doorkiin iyaga yihiin qof aad hiigsataan ma jira ayaan anigu sheegaya waayo waa hadal kama dambaysa waxa kale oo rabeen dhalinyarada u sheego arintan hadii lagu kala baxo hadda waxaanu ka hadlaynaa weli naruur aad jirta iyo in la hadli karo waxa iman doono waa la isgumaysan gumaysi waa soo socdo waxa weeyaan dalgiga markuu yimid dhulkeena hal habeen baa 700 iyo 260 qof magaalada Boorama lagu dilay isugeen ilaa 4000 oo qof from Bulhaar ilaa Berbera ilaa Eseyla 4000 qof oo gudaha Buurshaal lagu dilay heer waxaa la gaaray dad noolnoolta gawaari lagu xiro lagu jiido oo isaga ku hilbooda ku go'aan magaalada Boorama xabaal wadareed baa taala xabal wadareedkaasi kadib maanta waxa soo socdo duulaan kale ayaa la filayaa haduu dhaco waliba duulaan ka foonxunkaasi dadku maanta way ka badan yihiin dhimashadan way ka badanaysaa marka dhalinyarada waxaan doonaynaa u sheegno haddii aad doonaysan abyaashiin iyo adeegradin duulaankii lagu soo qaaday dadkii lagu laayay mid la mid inuu dhaco dee u diyaar garooba geeru u diyaar garooba haddii kalaan ahayna dee inay wax noqdaan oo talada odayga ka hoos baxaan oo siyaasiga ka hoos baxaan oo ninka xildhibaanka sheeganaya sida barnaamijku shalay oo maxamed jaamac ka hadlay ninka xildhibaanka sheeganaya ee fadhiya Hargeysa ee ku qanacsan aragtida gooni goosatada iyo Muuse waa isku mid ninka Muuse Nacab iyo ninka le Muuse Nacbahay ee waxaan jeclahay wasiirka adeerka ah ee Muuse u khidmeeya labadaas qof waa isku mid soomaad gana dhalinyarada marka waxaan doonaynaa u sheegno haddii rabaan inay ka mid noqdaan dhulka inay sii joogaan waa inay difaacaan dhulkooda waa inuu nin walba qorigiisa qaato waxa weeyaan intii adigoo cararaya ama ay gaajo ku duurka kugu dili lahayd ama adigoo jeebaysan uu balaayo ku harantin lahayd dhimo adigoo madluun ah oo hoocanaya oo foorara dhiman lahayd raganimo inuu ku dhinto waayo gadi bursugu dad weligood dagaalamay ahaayeen dad geesiyaalay ahaayeen fardooley ah yaqaana dagaalka sida loo galo nin waliba marka inuu dhaqankii awoowi la soo baxo ayaa halkan uga farinaa waa gartay daawadayaal shalay ninkii SMM kooxdii SMM watay Ethiopia kanii soo watay ayaa maantana
أتغيري سان أو مدحولون الإنسان ولا ذا أبي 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 مدحوين عيال لذين إن وح وحيا به وكسمي ودك أنا مدوكتين كل هردتك اللو بابي ما تقول بيسك اللي باتدك صعته إن جوشة يهور مركا اللي باتوه بالعمرة مركا وحللها هاي محاك لو كدر البرنامج كوا إنا رملي لسوقنا ندر كدر اللي هاي وكلية فلنا هانتي وحن كدر يا قبل كوا حكونا ورد دينير آه وكذا بورسيا dadkaas ina danyar noqdaana waxa uu sabab ah fursadaha shaqo oo loo diiday yani equal opportunity ka jira meesha ayaa loo diiday taas waxay keentay in dad badan sabool noqdaan dadkaas saboolka ah kacdoonada markay dhacayaan way u nugul yihiin marka dadkaasi in loo turo ayaa horta qodob ah qodobka kale ku daray waxa weeye in hadii aynu doonayno inaan wax noqono qurbi joogta ayaa qaybtan u diraya hadii aynu doonayno wax noqono qurbi joogta intooda badan waa dad jecel in dadkoodu wax noqdaan waa dadka dadkooda yani maanta waxa awdar ka jiraba qurbi joog baa dhistay laakiin waxa jira dad badan oo qurbi joog ah oo indhaha ka laaliya xaqiiqda oo marka ay wax dhacaan uu soo baxa sida mar la araga dadka qurbi joogta ayaa Soomaaliya laga hagaa dadku inaan noqdaan marka dad nool oo awood leh oo saameyn leh dadka qurbi joogta inaan noqdaan marka ay dhiilo dhacdo inay isu soo baxaan oo ay wada hadlaan oo ay dhaqaale iyo aragti iyo aqal isku guntaan ayaa horta faraya waxa kale oo faraya qurbi joogta dad badan oo qurbi joog oo waxa jira maamulka go'aamiyeyaasha la shaqeeya ama kuwa u shaqeeya ee reer awdal hoosta ku haysta oo markay qurbaha u soo baxaan ka roog cas u dhiga wad aragtay ragada bursiyo markay halka yimaadaan kuwa go'aamiyeyaasha la shaqeeya gawaari ku wado kaarbada u dhigo soo dhaweeya marka maxay ku kala duwan yihiin marka oo ninkaasi dibin daabiyada ku wada dadkaaga dhulka joogo iyo marka qurbaha kugu yimaada maxay ku kala duwan yihiin waxa uu kuma kala duwan oo doonina qori iyo qiiqis baa isla toonaa war ninka maamulka haaraanta ka shaqeeya waa ninka gumeeyay gudbursiga waa ninka dadkiisa sidaa u galay haduu qurba joogo iyo dugu joogo waa isku mid waxaan u baahanahay marka inaynu fahanno qurba joogo deynu nahay inaynu fahanno aragtida dhabta ah ee maamulka go'aansatada inay tahay reer awdal inay qayb ka ahadaan maamulkan maalinta reer awdal ay dantooda gartaan maamulkan otomaatig maxamed uu burburayaa taa marka way taas waxaan rabaa inaan adkeeyo oo ay bulshadu fahanto in miyaanan ku dareen dhalinyarada inay kacaan sababulaan barnaamijyo badan sameeyaan isxoreeyaan ama iska kacaan haddii loo baahdaan waxbada ay qaataan waxbada la ridoodo gobolkooda loo wareegaan iyo maamulkooda dhalinyaradu intooda haldoorka ah way abaabulan yihiin wayna diyaarsan yihiin laakiin waxa ka dhiman waxa weeyaan qoriga bataqaana qori yaro waxaa jira dab noolees la yiraahdo oo dabka marka oo baktiya lagala haro noolees bay u baahan yihiin nooleeskana waa iyaga dhalinyarada marka inay is abaabulaan way abaabulan yihiin inay degmo kasta horeyna waanu sheegnay degmo kasta oo gobolka ka tirsan dhalinyarada joogta inay iyaga sharciga gacanta ku qaataan oo iyaga in gobolkooga yaashadaan waayo ooryuhooga iyo hablahooga ayaa loo soo socdaa iyaga marka inay noqdaan kuwa hordhinta ayaan mar walba u sheegnaa marka haddii ay wax noqdaan iyaga waxay tus nin la ogolgasho tolna way ilkayaan haddii iyaga wax noqdaan kuwa gudaha jooga annagana waxbaan noqonaynaa cid kastana way ku soo hiiran marti iyo waxay yeelan magan bay yeelan laakiin maanta martidi iyo maganti waxaa diidan dhalinyaradu intooda badan oonan u aalag inay iyaga yihiin kuwa dhulkan iska lahaa oo odayaal iyo siyaasi iyo daba fadhiyo oday ma jiro siyaasina ma jiro aqoonyahana ma jiro idinka wax walba ah idinkaana wadankan iskale dhalinyarana meesha ay dhalinyaro joogto ayaana lagu ladaa meel dhalinyaro joogna cidna kuma ladayso intaasaan leenaa waa gartay waa barnaamijkii kacdoonka dhalinyarada ee gobolka awdal dhalinyaradii wax walba loo sheegay saxuufigii wax walba uu sheegay kacdoon waa inuu jiro kacdoonku waa inuu bilaabmaa kolley koroo bilaabmay laakiin kacdoonku waa inuu meesha laga kacaa wax walba la samayn karo lagu guuleysan karo oo lagu hanan karo gacan ku haynta gobolka waa in la sameeyaa dhalinyarada waa inay kacaan cid kale uma maqna ayagaa meesha jooga annaguna waa soo caawinaynaa in waa barnaamijkeenii kacdoonkii dhalinyarada gobolka awdal oo aan maanta kaga faalloonaynay arrimaha ka taagan geeska africa fesal abrone socdoprono marti igu ahaa oo ila daadhelaya barnaamijkan waa anigoo injineer mude barnaamijkan iyo barnaamijyo fara badan oo soo socda hadduu ilaa yiraahdo intaan barnaamij ka bixin waxaan leeyahay hashtag noo oday ayaan leenaa hashtagaasi qof walba waa inuu qaato qof walba waa inuu baraha bulshada ku faafiyo noo oday noo siyaasi labadaasaynu u baahnaa haddaynu labadaa fahno waxaynu ka xoroobaynaa garaadka iyo maskaxda inta laakiin labadaa ay noo talinayaan
قلني مودي الغرباء هذا ما سنتي دولي شقيمة له وآيرو تي بي يو مركز لبرنامج لنا حسالة وصوصة على دولة إرادة.